wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa dowladda masar oo dagaalka yahuudda iyo falistiiniinta ku soo biirayso maxkamadda sare ee dalkaasi masar ayaa ku dhawaaqday in ciidammada qaranka ay isdiyaariyaan islamarkaasina xilli kasta ay dagaalka bariga dhexe ka qayb qaadan karaan muuqaal baraha bulshada lagu baahiyey ayaa la arkayey qaadimka halkaasi jooga oo amraya ciidamada qaranka masar isla markaasina waxa uu sheegay asigoo akhrinaya aayadd qur-aanka kariimka ayaa waxa uu yidhi waa markii muslimiinta aan garab istaagi lahaynay annagana khamiisyada ayaan dhigaynaa ayuu yidhi tuutaha ayaan soo xiranaynaa masar ayaa ku dhawaaqday in ay dagaalka yahuudda ku biirayso islamarkaasina waxaa la leeyahay wararkii ugu dambeeyey ciidamada xadka ee masar in ay diyaargarow xooggan galeen islamarkaasina qoryahooda iyo hubkoodaay cabbaysteen qaadiga ugu sarreeya maxkamadda ee dalkaasi masar mar haddii uu soo hadlay xaaladda fara ayay ka baxaysaa maser haddii ay dagaalka ku soo biirto yahuudda way u dhammaatay qabuurahoodii ayaa loo sii qodayaa khaadimkaasi maxkamadda ayaa sheegay in ay niyadda dejiyaan walaalahayn <laughs> reer falastiin dulmi badan ayay ku soo jireen laakiin hadda wixii ka dambeeyo aayadda qur'aanka kariimka ee hore loo sheega ayaaba nafartay inaan mu'miniinta difaacno islamarkaasina garabkiina ayaan soo istaagaynaa ayuu yidhi ciidamada masar diyaar ayay noqdeen heegan xoogganna waa la geliyey arrinta maxkamadda waxaa ka horraysay yahuudda ayaa gantaal soo tuurtay waxayna dhaawacday ciidamo masar ah oo joogay xadka u dhexeeya masar iyo falastiin dhowr ka mid ah ilaalada xuduudda masar ayaa soo gaaray dhaawacyo fudud axaddii kadib markii ay si lama filaan ahi ugu dhufteen qaybo ka mid ahi madfac taangiga israa'iil af hayeenka ciidammada masar ayaa bayaan ku sheegay arrinkaasi militariga yahuudda ayaa goor sii horraysay sheegay in mid ka mid ahay taangiyadooda oo si lama filaan ahay u garaacay fariisimo ay masar ku leeyihiin meel u dhow xadka marinka qasa ayaa lagu yidhi warbixinta daandaansiga yahuudda mar hore ayay bilowday laakiin alsiisiga madaxweynaha ka ee halkaasi ayaa iscelinayey islamarkaasina cabsi uu ka qabay maraykanka ayuu arintaani usoo dhexgeli waayey laakiin mar haddii ay yahuudda soo daandaansatay maxkamadii sare ee dalkaasina ku dhawaaqday in lala jihaado gumaystaha xasuuqaya ummada muslimiinta ahi yahuudda ayaa tidhi dhacdadaasi waa la baarayaa faahfaahintana dib ayaan ka eegaynaa ama ka soo sheegi doonaa ciidamada difaaca yahuudda waxay muujinayaan sida ay ugu xun yihiin dhacdadii halkaasi ka dhacay ayaa lagu yidhi bayaan yar oo ka soo baxay ciidanka difaaca yahuudda si kastaba ha ahaatee arrintaasi ayaana la ogayn inay aqbali doonaan ciidamada masar ee xoogga badan ciidamada masar ayaa la og yahay inay afrika ugu xoog badan yihiin bariga dhaxana waaba ka sii daran tahay maadaama halkaasi uu ku quudiyo maraykanka si aysan masar ugu jeysan yuhuudda ayay dowladda maraykanka lacaga badan ku qarash garaysaa si kastaba ha ahaatee waxaa isku soo aadaya maxkamadda sare ee dalkaasi oo ku dhawaaqay in ciidamada heegan galaan islamarkaasina xilli kasta ay weerari karaan yuhuudda iyadoo dagaalka marinka qasa uu galay toddobaadkiisii saddexaad falankeeyayaasha yuhuudda waxay isku raaceen in dagaalka daadadka al aksa uu dib ugu soo celiyey colaaddii u dhexaysay yahuudda iyo falastiiniinta mid laba jibaaran taasoo ah ka hor khilaafkani ayaa ka socda gudaha yahuudda kaas oo salka ku haya mustaqbalka siyaasadeed ee ra-ysul wasaaraha dalkaasi kaas oo bixitaankiisu aad u sii xoogaysanayo marka la eego hoos udhaca ku yimid mas-uuliyadnimadiisa iyo in loo haysto mas-uuliyadda ka hortagga weerarada lama filaanka ah ee iska caabinta toddobadii oktoobar oo kale iyo sidoo kale inuu qaatay hab ka baxsan siyaasadda intii uu ku jiray siyaasadda iyo in uu ka fogaado wax kasta oo la dejiyey ama qorsho la dejiyey dhammaadkii toddobaadkiina warbaahinta yuhuudda waxay dib u eegis ku samaysay sii socoshada colaada kala dhexaysa falistiiniintii ayaga iyo ku noqoshada ikhtaarka dagaalka iyadoo la filayo in dhulka laga galo marinka qasa waxayna soo jeediyeen khabiiradaasi mustaqbalka yuhuudda uu isbeddeli doono oo aan dib loogu laaban doonin sidii uu ahaa ka hor inta uusan dagaal ka bilaaban taasoo muujinaysa in natiijada dagaalka ay wax ka beddeli doonto astaamaha bariga dhexe oo dhan falanqeeyaasha siyaasadda ee yahuudda ayaa ka wada hadlay qaabkii netanyahu uu u wajahay muddadii uu xilka hayey tan iyo laba kun iyo sagaalkii iyo wax ka qabashada arrinta falastiin fadlan dib udaaw wararkeenii hore ee calansida mediya wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa ururka alqasam ayaa weerar gaad ma ahi ku qaaday ciidamada yuhuudda islamarkaasina dukum daakum ka dhigay ururka alqasam oo ah garabka militari ee dhaqdhaqaaqiska caabinta islaamiga ee xamaas ayaa sheegay in ay dabin culus u dhigeen israa'il weerar gaad ma ahi oo ka dhacay bariga kanyunis koofurta marinka kasa kadib markii ay ka gudbeen xeyndaabka kala goynta dhowr mitir gudaha usoo galeen guutooyinka alkasam ayaa intaasi ku daray in, in, in bayaan ay soo saareen in ururkooda ay dagaal la galeen ciidamada gudaha u soo galay ayna burburiyeen laba cagaf cagaf iyo hal taangi dagaalka ahi isla markaasina ay cadowga ku qasbeen inay dib u gurtaan amaba cararaan iyagoo dhib aad u xoogan soo gaaray kadibna ku laabtay halkii ay kasoo duuleen alkasam waxay sii raacisa oo xaqiijiyeen in askarta yuhuudda ee ku dhacay weerarka gaadmada ahi ee kanyunis ay ka carareen gaadiidkooda iyagoo lugaynayana ay dib ugu baxsadeen dhanka iyo meeshii ay ka soo tillaabeen dhinaca kale ciidamada gumaysiga ah ee yahuudda ayaa sheegay in rag hubaysan oo rasaas ku fureen ciidamo ka tirsan militariga oo galbeedka ka xiga xayndaabka xadka marinka kasa ee deegaanka kisumfilim lagu magacaabo waxay intaasi ku dareen mid ka mid ahi taangeyada yahuudda uu weeraray kooxda rasaasta ku furay askarta ku sugnaa magaaladaasi iyadoo aan faahfaahin dheeraad ahi laga bixin idaacadda yuhuudda ayaa xaqiijisay inuu jiro khasaaro soo gaaray ciidamada yuhuudda intii uu socday iska hor imaad hubaysan oo ka dhacay meel u dhow kibuts kisufim oo ka tirsan dhismaha eshkol ee bariga ka xiga xadka marinka kasa janaalka laga leeyahye yahuudda ayaa sheegay in afar askari ay ku dhaawacmeen mid kamid ahna xaaladiisu ay liidato kadib markii gantaalka lidka taankiyada laga soo riday marinka khasa uu haleelay ciidamada yuhuudda ayay sheegeen fariinta alqasam maalmo ka hor ayaa guutada alqasam waxa ay soo bandhigtay fariin muuqaal ahi oo ay u dirtay ciidamada dhulka ee yahuudda taasi oo muujinaysa dagaalyahanadooda oo u tababaran inay beegsadaan gaadiidka dagaalka iyo inay qabtaan askarta yahuudda haddii ay dhacdo in ciidamada yahuudda ay duulaan dhulka ay ku soo galaan magaalada kasa alqasam waxay kale oo ay daaha ka qaaday gantaalka alyaasiin ee ka hortaga hubka kaas oo lagu baroobeeyey howlgalladii dhacay sida howlgalkii daadadka al aksa muuqaal fideo ah oo ay baahiyeen guutada alqasam ayaa sawirada muujinaya boqol iyo shan mitir inuu yahay gantaalka alyaasiin oo burburinaya taangi ay israa'il leedahay ee markafa lagu magacaabo taas oo ku taalla mid kamid ahi degsiimooyinka u dhow marinka kasa intii uu socday howlgalka daadaadka alaqsa toddobadii actoobar gudooyinka alkhasam ayaa weerar aan horay loo arag ku qaaday goobaha ciidamada yahuudda ay ku leeyihiin marinka kasa taa bedelkeedana ciidamada gumaysiga ayaa ka jawaab celiyey duqaymo joogto ahi oo ay ku xasuuqayaan dadka rayidka ahi dhinaca kale ciidamada yuhuudda ayaa barqanimadii shalay waxay shan muwaadiniin falastiiniin ahi ku dileen deegaano ka tirsan daanta galbeed bisha caseee falastiiniinta ayaa sheegtay in laba wiil oo dhalinyaro ahy ay ku shahiideen shan kalena ay ku dhaawacmeen duqaymo ay diyaaradaha israa'iiliinta ay barqannimadii shalay ka fuliyeen masjidka al ansar ee ku yaala xaafada al janiin dhinacooda ciidamada yuhuudda iyo adeega amniga guud ee schinbed ayaa bayaan wada jir ahay ku sheegeen in diyaaradahooda burburiyeen jidka tuneelka ahi ee dhulka hoostiisa mara ee masjidka al ansaar waxayna intaasi ku dareen in unug wadajir ahi oo waxduminaya xamaas iyo islaami jihaad waxay ku jireen gudaha tuneelka waxayna mas-uul ka ahaayeen weeraro xiriir ahi oo mar hore dhacay sida ay warbixinta u sheegeen yahuudda ayaa ku marmarsiyoonaya inay tuneelkaasi ay bartilmaameedsadeen islamarkaasiinaay adeegsadaan ururka xamaas ciidamada gumaysiga ayaa xalay ya barqanimadii shalay <muchas> waxa ay gudaha u galeen deegaano dhawr ahi oo ka tirsan daanta galbeed waxaana ay bilaabeen olole ballaaran oo lagu soo qabqabanayo dadka halkaasi dega iyadoo deegaano badan ay ka dhaceen iska hor imaadyo u dhaxeeya shacabka iyo ciidamada yahuudda ahi oo halkaasi doonaya inay waxyeeleeyaan shacabka halkaasi ku dhaqan dhagaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka